sharaabka kokokoola oo adduunka oo dhan laga isticmaalo ayaa waxaa jira waddamo laga mamnuucay in loo iibgeeyo kuwaasoo dadkoodu aanay dhadhamin in ka badan lixdan sano dalka kuuriyada waqooyi oo maraykanku cunaqabatayn dhaqaale ku soo rogay sannadkii kun iyo sagaal boqol iyo kontonkii markii uu bilaabmay dagaalkii kuriya oo soconaya ilaa sannadkii kun iyo sagaal boqol iyo saddex iyo kontonkii ayaa waxaan laga isticmaalin ilaa wakhtigaasi cabbitaanka kokokoola manajiro suuq lagu arkay sharaabkaasi oo lagu iibinayo in ka badan labiyo-toddobaatan sano dadka shisheeyaha ee u safra dalkaasi oo tiradoodu ay xadidan tahay ayaa waxaa la yaab ku noqota sababta ay u arki waayeen sharaabkani oo ay caadi tahay in lagu arko meel walba oo adduunyadaa waxaana marka hore ay u fahmaan in nacaybka maraykanka looga qabo waddankaasi uu qayb ka yahay laakiin sidaasi maaha xaalku uu shirkaddani waxay astaana ay u tahay qarannimada maraykanka iyo nidaamka dhaqaale hantigoosadka haddii maraykanku waddan kale uu cunaqabatayn ganacsi saaro waxau ugu horreeye la waaya waxa ka mid a sharaabka ko kokocoola meesha kale eensharaabkaasi laga cabbin waxaa weeye jasiiradda kuba ilaa sannadkii kun iyo sagaal boqol iyo labiyo lixdankii markii maraykanku uu ku soo rogay cunaqabatayn dhaqaale iyo mid siyaasadeedba jasiiraddaasi oo aada ugu dhow xeebaha gobolka florida una jirta masaafo aan ka, ba ba. si ka badnayn sagaashan mayl arrintani ayaa timi markii midowgii sofiyeti uu halkaasi keenay ka gantaalaha xambaari kara madaxyada nukliyeerka taasoo noqotay bilowga dagaalkii qaboobaa ee adduunka iyadoo markii ugu horraysay laba waddan uu dhex mari gaadhay dagaal ay adeegsan karayeen hubka waxgumaada madaxweynihii maraykanka john f kenedy iyo hogaamiyihii midowgii sofiyeti nikita khurushef ayaa waxay gaadheen heshiis keenay in dagaal aanu dhex marin labadii quwadood ee adduunka ugu awoodda badnaa wakhtigaasi haddana maraykanka ayaa ilaa hadda jasiiradda kuuba aan ka qaadin cunaqabatayntii uu ku soo rogay xilligaasi iyadoo ay fashilmeen dhowr shirqool oo c i e da maraykanku ay ku doonaysay inay ku khaaraajiso hogaamiyihii kuuba fidal kastro oo ahaa ninkii keenay gantaalihii maraykanka cabsida ku abuuray waddanka baarma ama miyanmaar oo ku yaalla koonfurberi ashiya yeah, ayaan isna sharaabka kokokoola laga cabbin muddo ka badan afartan sano waxaana dib loo bilaabay in suuqyada waddankaasi la gaadhsiiyo sannadkii labadii kun iyo labyo tobankii markii militarigu ay ballan qaadeen in xukunka ay ku wareejinayaan rayidka shirkadda cocacola ayaa dalka ruushka waxay isaga baxday bishii ogoost ee sanadkii aynu ka soo gudubnay kadib markii maraykanku cunaqabataynay sixiixga oo dhaqaale uu ku soo rogay dalkaasi uu qabsaday waddanka ay dariska yihiin ee ukrain bishii februari ee sannadkaasi shirkadani oo uu ka aasaasay magaalada atlana ee gobolka gorgiya nin loodhan jiray asa greegscandler ayaa waxa laga bartay adduunka markii uu soconayay dagaalkii labaad iyadoo loo gayn jiray askartii maraykanka ee ka dagaalamaysay meelo badan oo caalamka waxaana taasi ay noqotay suuqayntii ugu weynayd ee sharaabkani oo hadda laga helo meel walba <mimimism> <gasps> oo haoaoo ku hadal bishii oo dhan toddobadolar oo keliyaku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig iddeed eber ideed afargees ama xidig aba eberaba aargeeticmaal habakadaugu balaahan <laughs> geyga somalilan